Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa ku guuleystay heshiis hordhac laga gaaro xisadii colaadeed ee ka jiray deegaanka Kabxalle ee gobolka Hiiraan kadib markii maanta halkaasii ugaaska ay wali qaar ka mid ah odayaasha ay gaareen dhammaan milishaadkii ku sugnaa deegaanada lagu dagaalamay ayaa laga saaray waxaana lagu amray in halkaas aan lagu arki karin wax milishaad ah oo labada dhinac ah waxaana deegaanadii lagu dagaalamay lagu wareejiyay ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya isla markaasina la furi doono dib u heshiisiin si looga hadlo waxyaabaha colaadda keenay qaar ka mid ah odayaasha ayaa ka hadlay waxaana ay sheegeen in tallaabada ugaaska ay soo dhaweynayaan maalin khamiisa bisha September ay tahay gaal ma waxaan noo soo jeediyey ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif in aan ku wareejino ciidanka amniga militariga iyo booliska meesha shaqaaqadu ay ka dhacday ee ahayd Kabxalle inaan gacantooda gelino isagoo ugaasku uu soo jeediyey baaq nabadeedna anagoo ah odayaasha beesha Xawaadle waxaan diyaar u nahay oon kabeyna oon akiidineyna baaq nabadeed ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble uu soo jeediyeyna waa ajiibeynaa caalamkana waa gaarsiineynaa haddaan nahay Xawaadle odayaashii Xawaadle waxaan diyaar u nahay nabad wax allaale iyo wixii dhacay gogoshii ugaasku uu fidiyey ayaa looga wada hadli doonaa maanta oo Khamiis ah sida aan sheegay waxay ku wareegtay gacanta Kabxalle waxay ku wareegtay ciidanka amniga hadday tahay militariga iyo booliskaba labadaas ayaan ku wareejinay taliyashoodiina waa joogaan dhammaan wixii ma aragtay adduunyada daafeeda joogo dhan sidaasa ogaadaan saacadda laga bilaabo waxaa lagu og yahay ciidanka amniga lagu og yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaah baa mahad iska leh isku kaaya keenay meeshii dhibaatadu ka dhacday Kabxalle annagoo odayaasha dhaqanka oo hoggaaminaya ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif ujeedkiisuna uu ahaay amarka uu bixiyey in beeshii Xawaadle oo markii dhibaato badan ku dhacday u gagsa waaysay dadkii deegaanka ayna ka saartay Kabxalle isla markaasna ugaasku oo go'aan ku gaaray in baaq nabadeedna uu jeediyo dadkii qabsaday tuulada Kabxalleyna oo kaga bixiyo shuruud la'aan taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan Cornel Maxamuud Xasan Ibrahim Baakay ayaa sheegay in ammaanka ay la wareegeen ismarkaasina ciidanka dawladdu ay halkaas ku sugnaan doonaan inta heshiis markaas laga gaarayo annaga oo ka socona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waajibna oo ka soo baxnay talisadii aan ku sugnaynay oo ah in dadkaas dagaalamay oo walaalaha ah dhiiggooda la baajiyo oo la kala dhex galo waxaan noo suura gashay in hadda tuuladan oo dadkii degnaa ay ka barakaceen dagaalkii dhacay awgeed in aan hadda ku sugannahay maleeshiyaankii dhinaca kalena laga saaray iyadoo ugaaska iyo dhaqankii ay arrintaas ayda aad nogala shaqeeyaan oo kaashanayno dhinaca kalena waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaah ku rooyo dadkan ehelka ah dib u heshiisiin ay helaan Ibrahim Maxamed Geedi warbaahinta qaranka Baladweyn.